وعنا هناك سن داود الملو جوكتان هل كانوا يوام تي في كسو دوادا مركا لئي برامش كينا فلاقين تحوك تا وانا التمين لبعض ماان تو تاريخ دو يكوب بيغان تهي كبش اكتوبر سنت كلابا كو سدح يلاباتن برامش كينا داود القيبتان وحاينو ديرد دو كساري دونا هدليا لها اوود لئي رئيس الوزارة اسرائيل نتنياه او قبي دو كومينتيو مهم اها كونا سابسنا ويرركي حماس أي قادة تدبدي أكتوبر waxaan idiin helnaa sirta ku dugnad <laughs> dukumentadan oo aada looga qela qaadayo iyo fashilka howlgalada soconaya oo dhabarka loo saaraya xafiiska netanyahu barnaamijka ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii uu ballaarto dagaalka gaza iyoyla safan doonaan ruushkiy shiinaha warbixin xiisa badan oo arinta ku saabsan ayaad daawanaysaan insha allah sidoo kalena waxaad daawan doontaan israa'iil oo xabsiga dhigtay falastiiniyiintii ugu badnayd in ka badan toban kun oo falastiiniin oo xabsiyada israa'el ku jira duqeymaha ka soconaya dhanka lubnaan xadka israael iyo lubnaan xisbullah oo soo qaaday wararo culus oo gantaallo ah iyo qodobo kale soo dhawaada daawada fadlan haddi aad nagu cusubta nagu soo biir waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sheergareyso la gareyso si uu dad badan u gaaro mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagelaynaa sidaa caadada ahna wararkii ugu dambeeyey ayeynu ku eegi doonaaye xafiiska netanyahu waxaa la sheegay inuu gubay dhammaan dokumentyadii ka hadlayay weerarkii toddobadii bishan octoobar ay xamaas ku qaada israel kaasoo lagu tilmaamay midkii ugu ballaarnaa oo ay israail la kulanto muddo nus qarni ah dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga israil ayaa xaqiijiyay in la gubay dhammaan cadeemihii la xiriiray weerarka tan oo ay ugu yeereen inuu netanyahu <imitation> <imitation> ku qarinayo fashilka kasoo gaaray maamulkiisa weerarka iyagoo caddeeyay inay hadda u gudbiyaan xeerilaalyaha guud in uu baaritaano sameeyo sidoo kalena awood sharci loo adeegsado maadaama dukumentyada ay ahaayeen kuwo muhiim u a israel waa sida ay hadalka udhigeen netanyahu waxaa la sheegay in dukumentyad tiro badan dab uu qabadsiiyey waliba amarkiisa lagu gubay iyadoo oo looga gol leeyahay in lagu qariyo fashilka weyn ee kasoo gaaray dagaalka culus oe ay kula jiraan xamaas iyo weerarkii dhacay toddobadii oktoobar waxaana sidoo kale tani ay daba socotaa kadib markii dhowaan shaaca laga qaaday in masar ay si ogeed weerarka xamas islamarkaana u digtay israil balse digniinahaasi ay, walau, ee, hu, ay ka dhaga fureysteen walow e maamulka netanyahu arintaasi uu beeniyey oo ay sheegeen inaanu jirin wax digniina oo kasoo gaaray dhanka masar balse marka la isku daro dukumeentyada la gubay iyo hadalladii horay masar uga soo baxay waxaay cadeynaysaa in netanyahu wixii dhacay mas-uulyadiisa dhabarka uu saaran doono sidoo kalena duqeymaha hadda uu wado la sheegay in uu ku doonayo in uu ku qariyo fashilkiisa siyaasadeed iyo midda amni ee soo wajahay geesta kalena haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga hakaan fiidan waxa uu ka sheegay shirka nabadda ee kaahira ka socda haddii weerarada israa-iil ay sii socdaan inay qataar gelinayaan xasiloonida caalamka oo dhan iyo nabada adduunka waxaana uu sheegay in, in marnabo aan loo dulqaadan karin duqeymaha iyo weerarada socda ee maalin walba lagu bartilmaameedsanaya dadka shacabka ah hadii midaasi ay sii socotana ay keeni karto in dagaalka uu ku fido e dalal badan oo gobolka ku yaala waa sida u hadalka udhigay turkiga marar badan ayuu kadigaydagaa inuu sifido waaana kubaaqay in si shuruud la-aan loo joojiyo duqeymaha ay israaeil wado laga fiirsado howlgalka qorsheysan ee dhulka israil ku dooneysa inay ku gasho marinka gaza iyo sidoo kale in xayiraad iyo go-doomin lagu sii hayo shacabka falastiiniyiinta ah dhinaca kalena haddii aynu eegno israail waxay xabsiyada dhigtay dad badan oo falastiiniyiin ah labadii todobaad ee udambeeyay tan iyo markii uu bilowday duqeynta ay ku hayso marinka gaza iyo sidoo kale go-doominta lagu hayo dadka ku nool marinkaas taasoo keentay in ay laba jibaarto tirada falastiiniyiinta ee ay gacanta ku hayso waxaa jira ilaa shan kun iyo laba boqol oo falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada israail ka hor toddobadii octoobar markii xamaas ay weerar ku qaadeen israaiil tirada maxaabiista ayaa hadda kor u dhaaftay toban kun oo qof sida ay sheegtay aljaziira oo soo xiganeysa saraakiisha falastiin dhinaca kalena haddii aynu eegno xadka israail iyo lubnaan waxaa lagu soo waramayaa in xisbullah ay gantaalo culus ku weerartay dhanka xadka e israel waxaana la sheegay in ay adeegsadeen didka taangada sida ay sheegayaan saraakiisha israel waxaana lagu bartilmaameedsaday e deegaan ku yaalla dhanka xadka halkaas oo y ciidamada israil ku xooganaayeen iyado oo khasaare culus uu dhashay sidoo kale janaalka labaio toban ee israel waxa uu sheegay in weerar labaad uu dhacay kaas oo xisbullah ay geesatay israa-iil dhankooda iyaguna waxa ay qaadeen weerar culus oo ay uga jawaabayaan duqeymahan oo waxa ay duqeeyeen goobo ay sheegeen in fariisimo ay ku lahaayeen ururka xisbulla halkaasna ay tilmaameen in khasaare ay ka dhalatay waa sida ay hadalka udhigeen sida muuqata xadka lubnaan iyo israael waxaa ka soconaya duqeymo culus kaasoo ugu dambeyn la saadaalinayo inuu isku bedelo dagaal toos ah oo ciidamada isra'il ay qaadaan amaba dhanka xisbullah ay soo qaadaan wixii ka dambeeyey weerarka gumaysiga israail uu ku qaaday dhulka falastiiniyiinta iyo duqeymaha soconaya xisbullah waxa ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan oo ay la dagaalami doonaan ciidamada isra'el iyaga oo xoojiyay duqeymaha culus ee ay ka fulinayaan dhanka xadka waxa ay burburiyeen dhammaan kaamirooyinkii ay isticmaalayeen ciidamada isra-el ee ku yaalay dhanka xadka sidoo kalena habeen iyo maalin waxa ay bilaabeen inay halkaasi ku adeegsadaan ama ku duqeeyaan gantaalo aada e, u xoogan e, geesta kalena haddii aynu eegno ururka xamas ayaa ku dhawaaqay in e, gantaalo ay e, ku weerareen magaalada tal aviiv oo maalmahan dambe bartilmaameed xoogan ay e, ka dhigteen marka laga soo tago magaalada ashelon iyo magaalooyin kale tal aavif ayaa noqotay magaalada saddexaad eyo sida xoogan weerarka xamaas u saameeyey iyadoo oo magaalada burbur weyn uu ka muuqdo sidoo kalena la xiray dhammaan goobihii ganacsiyadii iyo sidoo kale xarumihii dowladda cabsi laga qabo in weerarada ay noqdaan kuwa sii xoogeystay xitaa garoonkii diyaaradaha ayuu saameen ku yeeshay ama ku yeesheen duqeymaha culus ee dhanka xamaas ka imaanaya taasoo keentay in magaalooyin badan oo israaiil ah laga barakaco lagana cararo lana aado meelo kale oo aanay hadda duqeymaha aysan gaarin balse kooxaha iskacaabinta falastiiniyiinta waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah ee israail maadaama iyaguba ay duqeynayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan sidoo kalena diyaaradaha israail ayaa hadda duqeymo ka fulinaya xaafado ku yaala marinka gaza waxaana ay bartilmaameydsanayaan goobaha rayidka ku badan yahay sida meelaha gabaadka ay u arkaan foornooyinka iyo sidoo kale xarumaha dadka ay uga gambanayaan madaafiicda culus weli waxa ay adeegsanayaan bambooyin halisa oo horay dunida ay uga digeen bambooyinka qaar dhulka waxay u qodayaan wax ka badan toban mitir taasoo muujinaysa in bamka la adeegsanaya uu yahay mid ka xoogan kuwii horay loo isticmaali jiray amaba ah bambooyinka digniinaha laga soo saarayay ee dunidu ay sheegtay in marnaba aan la adeegsan karin waxay ahaayeen wararkeenii ugu dambeeyey markana bal aynu eegno warbixin kooban oo ku saabsan haddii uu ballaarto dagaalka gaza iyay la safan doonaan ruushka iyo shiinaha iyadoo xiisada bariga dhexe ay cirka iskusii shareereyso caasimada shiinaha ee bijin waxaa ku kulmay saaxiibada ay aadka u nicab yihiin reer galbeedka waa hogaamiyaha kremlinka ama ruushka iyo sidoo kale hogaamiyaha shiinaha tan iyo markii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay u jartay putin waaran lagu soo xirayo ma booqan dalalka reer galbeedka keliya booqashooyinkiisa waxay ku koobnaayeen dalalka xulafada la ah ruushka sida shiinaha iraan dowladihii hore uga tirsanaan jiray sofiyeedka iyo waqooyiga kuriya haddaba butin waxa uu hadda booqasho ku joogaa magaalada bijiin halkaasoo uu kulamo kula leeyahay saaxiibkiisa ugu weyn ee aysan ciidina taaban karin butin keliya uma tegin bijiin inuu ka qaybgalo shirka isugu imaanayaan hogaamiyaasha boqol iyo soddonka waddan ee ku saabsan mashruuca waddada xiriirta ah balse butin oo bijin ay ku tilmaamtay inuu yahay martida ugu weyn ee shirka kasoo qayb gashay ayaa ka dhawaajiyay ay, inuu u yimid sidii uu usii xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya shiinaha sidoo kale kulanka labada nin ee doonaya inay soo gabagabeeyaan nidaamka reer galbeedka caalamka al ku maamulaan ayaa kulankooda waxa uu kusoo aadaya iyadoo hadda bariga dhexe ay ka taagan tahay xiisada udhexaysa israaiil xamaas iyo kooxaha shiicada ee iraan ay taageerto butin yo shi waxay dareensan yihiin in haddii uu sii xoogaysto dagaalka hadda ka socda gaza oo ay ku soo biiraan dhinacyo kale ay taasi ka dhigan tahay in iyagana aysan bannaanka kasii joogi doonin ayna hogaamin doonaan mucaskarka hoos yimaada ee ka jira mandiqada bariga dhexe kadib kulanka labadan saaxiib shakila-aan waxaa iska cad inay isla soo hadal qaadeen xiisada gaza dhinaca kalena xulafada israa'il oo uu maraykanku hogaamiyo ingiriiska faransiiska iyo jarmalka ayaa iyagana hadda ciidamadooda iyo maraakiibtooda dagaalka waxay soo dhoobeen badda mediteranianka si ay taageero uga muujiyaan tal aavif labada mucaskar ee ay kala hogaaminayaan maraykanka ruushka iyo shiinaha oo isku dhinacah ayaa dagaalka qabow ee ka dhex bilowday waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemay kulamada golaha ammaanka iyadoo mid walba oo codkii diidmada qayaxan saaraya haddii dhinaca kale uu soo jeediyo qaraar quseeya xiisadda bariga dhexe ka taagan biginia moscow sidoo kale waxa ay si is-dabajoog ah u dhaleeceynayaan maalmihii lasoo dhaafay xasuuqa iyo barakacinta israa'il ee shacabka gaza iyo taageerada maraykanka iyo reer galbeedka la garab taagan yihiin ee gardarada tal afif putin yo she waxay kaloo isku waafaqeen in ay mideeyaan aragtidooda dadaalkoodana isugu geeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka kahor intaanay israa'il iyo reer galbeedka aysan gaarin xaqiijinta yoolkooda ah in israail ay isballaariso iyadoo xoog ku qaadanaysa ama ku qabsanaysa gaza sidii ay horeyba xoog ugu qabsatay dhulalka kale ee falastiin inkastoo maraykanka uu shiinaha ka dalbaday inuu garabsiiyo sidii loo qaboojin lahaana ku garabsiiyo xiisada hadda ka taagan bariga dhexe ayaa iyadoo bijiin ay adeegsanayso saaxiibadeeda gobolka dhinaca kale ergeyga shiinaha ee bariga dhexe shijon ayaa lagu wadaa in uu maalmaha soo aadan gaaro mandiqada bariga dhexe isaga oo xambaarsan ajendo ka duwan ajandaha maraykanka uu kala hadlay bijin maxaa yeelay si fudud waxay falanqeeyaasha u aaminsan yihiin inuu tegi doono halkaas isaga oo wata ajendo ay ka midaysan yihiin ruushka iyo shiinaha kana dhan reer galbeedka waxaana ka mid ah ajandayaashaas in xabadda la joojiyo labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si ka duwan sida reer galbeedka rabaan dhinaca kale ergeyga ruushka ee bariga dhexe ayaa isna bilaabay safaro uu ku kala bixinayo dalalka carabta ee mandiqadda gaar ahaan dowladaha xiriirka fiican la leh moscow iyo bijiin ujeedada ugu weyn waa in uu u soo jeediyo hindisaha ruushka iyo shiinaha ay ku doonayaan inay xiisadda ka taagan bariga dhexe la qaboojiyo iyo weliba qaabka loo qaboojin lahaa hindisaha ruushka iyo shiinaha ay wataan ee ku wajahaan xiisadda bariga dhexe ka taagan waxaa laga dheehan karaa hadalladii maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeeray labada dhinac ee aadka isugu shabaha dhinacooda reer galbeedka ayaa durbaba fahmay fariimaha ruushka iyo shiinaha fariintaasoo ah in lagama maarmaan ay tahay in falastiin ay yeelato dowlad caalamku aqoonsan yahay sidoo kale in xal laga gaaro aas-aaska khilaafka labada dhinac iyo in israa'iil ay dib uga baxdo dhammaan deegaanada ay xoogga ku haysato sidoo kale ilo warbaaxineed ayaa tilmaamaya in kulanka putin iyo shii xooggiisa uu quseeyo arrinta falastiin gaar ahaan in ay isla soo hadalqaadeen haddii dagaalka u ballaarto islamarkaasna ay ku sii biiraan iraan xisbullah iyo suuriya oo dhammaantood xulafo la ah ruushka kadibna dagaalka ay si toosa ugu soo biiraan maraykanka iyo reer galbeedka iyagoo taageeriya talaafiif labadan hogaamiya ayaa lagu soo waramayaa inay iska waraysteen waxa la gudboonaan doona haddii dagaalka uu sidaasi isku bedelo وحيس لسوا هذا القادين سيدا ورركو شيغا يان جوابتا اي كبحين دونان ها دي إن كي يحلفة دي سا اي ورركو قادان ايران ايو كوحا هيدا قبالكا ان روشك يشينها اي سان مركاسي قعان دونين قصبانان دونان ان اي دفاعان حلفة دا, دا كان اي سيتو سا اقو بيري دونان دبعا دمان قوضا ها عالم كما دون ايان هدا نوع عاسا وحينا سمين دونان وحوال بسيا يارين يعني تنوغفو dhinaca kale haddii aan ka gudubno xiisadda gaza bijin waxay weli walwal ku haysaa reer galbeedka gaar ahaan mowqifkeeda ku wajahan dagaalka ukrein walwalka galbeedka keliya ma ahan in shiinaha uu hub ku taageeray ruushka balse waxaa jira warbixinno kale oo sheegaya in imaanshiyaha putin ee bijiin ay la xihiirto inuu xaqiijiyo ballanqaadyo uu horay u sameeyey shi jimbin kaasoo bilo ka -so hor booqday moscow ballanqaadyada uu shi usoo sameeyey putin waxaa ka mid ah sida warbixinta lagu xusay in uu siin doono taageero dhanka hubka ah si uu usii laba jibaaro dagaalkiisa yukrein waxaana ku jiri doona gantaallada guuxooda ka dheereeya gaar ahaan sida warar sirdoona oo hoose si ay sheegayaan shiinaha ma doonayo in ruushka uu weji kabax kala soo laabto dagaalka yukrein sidaasi darteed bijiin waxa ay labalaabi doontaa taageerada ay siinaysa moskow gaar ahaan haddii ay dareenta in ruushka uu ku guldaraysan rabo duulaankiisa kif sidoo kale shi ma aha mid sugi doona inuu dhaco oo uu ku guuldaraysto xukunka saaxiibkiisa weyn butin taasoo hadii ay dhacdo fawdada ka dhalataa ay saameyn doonto shiinaha maadaama xuduud ay wadaagaan sidaas daraadeed sh mar walba wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu taageero jiritaanka maamulka butin aragtid fadlaqeybtoos omitgnogu reeb muqaalka shargares dad badan ugaara mahadsanid banaamijka faaqynogckm t vgbamkulme nabadgelyo asalaamu caleykum waramatul